gorbachow ta reer somaliland ee ku dhaqan wadanka uk ayaa xaflad soo dhaweyn u sameeyay saxafiga caanka ah ee kaysa axmed digaale xafladan balaaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada somaliland oo ay ka mid yihiin saddexda xisbi qaran wakiilka somaliland ee dalka ingiriiska mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin madax bannaan oo lagu qabtay magaalada london ee caasimadda dalka ingiriiska ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey saxafiga rugcadaaga ee kaysa axmed digaale kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku joogay wadanka uk xafladan oo ay si gaara u soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka qurbajoogta somaliland ee dalka ingiriiska ayaa lagaga hadlayay shakhsiyadda saxafiga kaysa axmed digaale iyo sidoo kale doorka uu ka soo qaatay aasaaska saxaafadda madaxa bannaan ee jamhuuriyadda somaliland isagoona leh khibrad saxaafinimo oo ka badan 25 sannadood intii ay munaasabaddaasi socotay waxaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan waxaana halkaasi ka hadlay dhammaan martida sharafta badan ee caawa halkan iskugu timi ee aadka u quruxda badan isku duubeena sharafta badan aad baad umahadsantahay sida nagala soo qayb gasheen xaflada walaalkeen kaysa axmed digaale xafladan aynu ku soo dhaweynayno walaalkeen saxufi kaysa axmed digaale anigu kayse muddo badan baanu isnaqaanay waxaanu ka wada tirsanaan jirnay jaraydadii la odhan jiray jamhuuriya la yidhaah ayaanu muddo badan ka soo wada shaqayn jirnay kayse wuxuu ka mid yahay rugcadaaga saxufiyiinta somaliland ee loo noqdo ayuu ka mid yahay maanta wax badanna waanu ka barannay aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan in walaalkay aynu u samayno dadkeenna reer uk kayso reer uk waa la xantaawno waxa la yidhaahdaa iyagaa dabka ku soo shida waddanka laakiin horta runtii waa dadka aad arkayso sida kalgacalka leh niyad samida ah u soo dhaweeya dadkeenna ka yimaada dibadda waan jeclayn lahaa laakiin kayse maalinteeda la sugay baan dhamaan maanta ereyu dhaho ayaan aadan soo istaagin 2006 anigoo ka yimid gobolka soo laascaanood ayaan kaysas barannay gobolka tubdheer aniga ninkanu saaxiibkana cabdiraxmaan la yidhaha aad buu noo soo dhaweeyey habeenkii markuu nacashay si wadalkii mudasiyey bay iga dhigtay afta ninkan maxaad isku naysay noo soo dhaweeyey habeenkii oo dhan horta ninkan maxaa isku nahay wuxuu yidhi maabtibaantii kayse ilaa maanta ilaa maalintii ee maabtibaan nahay ilaa maanta saxafi caana oo aad iyo aad ka soo shamac ka dhex muuqda saxaafadda Soomaaliland qiimaha uu mujtamaca ku dhex leeyahayna waxaad ka garataa siday dadku u soo ajiibeen xafladdan caawa wariyaal badan bay inoo yimi siyaasiyiin badan bay inoo timi laakiin within no time in xaflad intan la eg oo sidan u qurux badan loo abaabulo waxay ka turjumaysaa isaga shakhsiyaddiisa gaar ahaaneed iyo mihnadii uu hayey oo si fiican oo hufan uu waajibkiisii u gutay kayse waa saaxiibkay kayse waxaan ku leeyahay saaxiib ku soo dhowo london meelo badan baa lagaa sugayaa xafladanna tii koowaad ma noqonayso tii labaadna ma noqonayso dadku kuyuu buu ku soo jiraa xafladan quruxda badan waxaad moodaa caawa inay kulmisay dad fara badan oo muddo aad moodaysay in ay siyaasaddu ay qaybisay waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dib noo midaysay kaysa axmed digaale ood moodo in caawa somaliland aan cid alle cid ka maqnin aanay jirin hadday xisbiya tahay iyo haddii ay tahay bulshoweyntaba waad ku mahadsan tahay waan ku faraxsannahay gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa welcome to london horta kaysa waan kusoo dhaweynaynaa uk baan kugu soo dhaweynaynaa waa waddankaagii soo dhawow walow ay heebraan ku amaanayna waa heerarkiisa waxaan qirayaa oo quri waxa weeye caawa inay tahay habeenada aan ugu farxadda badnaa markii aan arkay intan oo reer somalilana oo muwaadiniina oo isu timid oo gacmo haysaysata oo walaalkood soo dhaweynaysa dabaadka waxaan aad u salaamayaa kayse iyo safiiradda iyo wasiirka iyo dhammaan xubnaha qaaliga halkan fadhiya sida saaxiibkay saciid cud oo kale waxaan rabaa inaan in yar ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah oon arrin yarun ka hadlo oo runtiina wada khusaysa dagaalkan inaanu faa'iido inoo lahayn ama somaliland ay xaalad adag marayso sidii xubnihii iga horreeyeyba ay taabteen dadkuna haddaanay nabarkay dhayinoo dushiisa ay dhayaan waxba lama gaadhayo arrintan ka taagan bariga inaynu gacmaha iska wada qabsanno runtii waa madal aad iyo aad u bilan u qurux badan waana lagu yaqaanay farshaxanka caynkaasa dumarka markaa ubax barasaab iyo tiimkeeda aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inay soo dhaweyskan iyadoo nawada matalasa gogoshan iyo soo dhaweyska aynu caweyskan aynu kusoo dhaweynayno walaalkeen kaysa digaale
كنت جيسد دجالة دت بدن بحفلات الله سمي لكن إن شذا لوجي ما دو حي كتر شو مثلا أم شرفته يقيمة أم مديس كده حليها مرتا رنتي مرول بيدو رير سومالي لان يرير لندن يرير يوكي جودهان سودويت كقوة عن هذانا وح هلك كم مقطع فرحات جونية شرف جونية قروح جونية مدام هبينكو عادي عاد وقتي إنجا نقول يري هاي وح بدن أوران ما يوم حن كوران يا ولكن كيسد قاله مر يلا با يسد حبا كسر دواو ولندن وودن كاجي لبعض وامد دادي عادي عاد بنقول فرحتنا إن نلتشوك تسيو عنا يلسو دوايا ugu dambeyntii saxafiga caanka ee Kaysa Axmed Digaale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si ballaaran ugu mahadceliyay marti sharafta kala duwan ee soo dhaweeyay aan marti sharafta kala duwan ee reer UK ee ka kala timi gobolada iyo gudahaaba aad baan u salaamayaa masuuliyiinta kala duwan safaarada ee safiir ayaan iyo masuuliyiinta xisbiyada ay nala fadhiyaguna aan salaamayaa aan u mahadnaqayaa damaan dadkii soo qaban gaabiyay hablihii kala duwana ee hawsha weyn inta la galay een doorta damaan dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan kala gacalka leh ay soo dhaweeyeen iyagoo isku duuban een waxaan noqonaysaa damidan ilaa uu kareynin waxaan leenahay kulan waan wada joognaa een muddo uu joogu doonaa dilay ka dhigo laakiin dhamaantii waxay idin aad baad maasantihiin kaso qayb galka xafladan lagu soo dhaweeyay idinkoo waqtigiin ay soo huray aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxa xariirka saar telefishanka madaxa banaana Star TV Hargeysa.